السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عاشق ما هم بدن كلن تونا سن كنا سر دواد فلان قاين تانكس من إنجليش بريم ليج تدبات كستو كل ما ده حيسها بدن مركي لا يارو فضلا دا ودا دي آتي صاحب نو عصب دنا الكان سبسكرايب نوسار صاحب بدن جوكت دنا وحرم مقال كنا شير قرية وحمر كوات بلا بدنا تدبات كي تدبات محل لقى برت إنجليش بريم ليج كل ما ده لا يارو سبد وحاب لا ودا مانشستر يونايتد أجران كده جوكت بربنا حالي هالو حيلا قال إن كوحد إيفرتون كولن كان عوانا وحقات برونا فرنانديز أو دم عن كونتن جول كلو جيش إنجلش بريم ليج كونتن زديد كولن وهر سو عياري صدم جول شبه كوب صدي لبعتنا عاون السمي وحقب بنك في عن أوكلية عندي كولو هاد كور دم عن إيفرتون يصدح كولن عياري إي بي إل كونتن جول كلو جيش شيء ألان شرير كونتن إيفر كولن عياري إي بي إل وهر سو كلو جيش كونتن جول إي إيريك كونتانا دم عن كونتن إيفر كولن وهر سو إي بي إل عياري كلو جيش كونتن جول أو إسوق جنا دارين عاون بالمركان أنا سوق هذا كولن كلا بعد العيار بان لي نورويتس تحقق كرة تجمع بعد عبري إبر حكت مهم ككلن كان لقد دعوة في التهاي كان وكلن كي أفرتني أفراد لبعضن كحو سكور إمادين وأنا مركي وهرس بعد عبري إبر كرة تجمع وقول الآن عيارت صو إلا تو سيدوك على تجلسي وحيسد حقول هالك قبضين صود همتم بلوس حلعات كان إنجليش بريمير ليج وحق الديوان قشن تدب قول أي الشبك الجارسين قيب تور عيارت وكوح وبدنا إي بي السادة سميس حلعات كان إن عكل ليد سنوات وقوش وقورس حلعات كان هلن وحي هالقول إبر كقبضين كوح واتفورد وقوش ذو كوبات تدب قولن كدب وادب عمر كل بعد تاريخ هان سيسن انتو بلا ذو كوح ذو كوبات دعاك ليد سنوات وكولن كتدب عديكو قادت إني قارن قوش وقورسو waxaan kala soo qaadan karnaa Wolves eegan laba gool ayaa waxay kaga badeen Newcastle kulankan ciwaanada waxa qaatay Koreanka lagu magacaabo Hwan Hee-chan oo noqday ciyaaranka ugu horeeyay kooxda Wolves ka tirsan oo labada qayb ee ciyaarta shabaqa gaar kulan ka tirsan English Premier League tan ee Diego Jota oo saas ku sameeyay kooxda Leicester Janaayo 2019 sidoo kale kulamadii EPL ciyaaray sabtigi waxa qayb ka ah Brighton Arsenal waxay kula tageen barbardha every ever waqtigu muhiimsan kulankan ciwaanka waxa qaadatay kooxda Brighton oo loo diiwaangeliyay sanadkan 2021 sideed kulan English Premier League ayaa garoonkooda jeegay وقدنا الدفاع دين وحاكا بندك في عن أوكالية مان سيتي جلسية مركان نقطة كو حادم عن سنة كان لابكون لاتني كو أيغو قران كو دجوغان كو لماذا أقبضا شبقا الدفاع دين صحيب بدا قيمة بدا كو لماذي أحد اللعيار بالسي لاستر وحي كولة تغام بربادع اللابي إلابا عوانا دا كولن كان وحاقاتين جيمي فردي إكريج إهنجو لابدا عيار توي صدن إلابا كولن إنجلش بريم الليغا لغوصو باللابي أما إيه وضع عيارين صدن يسدح قولي كل قياشان فردي أو تمنى تتبقو الشبق كوب سدي إكريج إهنجو أو لحي تمنقو الشبق كوب سدي سيدو كلو حاسوق عالن كرنا West Ham United oo garoonkooda joogan waxa laba gool halka ka baska kooxda Brentford xogta ugu muhiimsan kulankan laga diiwaan galiyay waxa tahay Brentford haatan 4 kulan ee ugu dambeeyay English Premier League ee safar aadeen waxa gool dareemaysan la kulmin laba gool iyo laba barbardhac ayaa galeen waxay noqdeen kooxda labaad ee taariikh ahaan Premier League ku cusub oo ka imaad heerka labaad oo u soo ragasho 4 kulan ee ugu horeys ay safar aadeen xil ciyaareedka waxa gool dareemaysan la kulmin tan iyo Hull City oo saas sameeyay xil ciyaareedka 2008-2009 in Akal Spurs wadada gool ay ku soo laabteen waxay laba gool halka ka badiyeen kooxda Aston Villa ciwaanada waxa qaatay Hominsaw oo dabcan 12 kulan ee ugu dambeeyay Premier League ku ciyaaray garoonka Spurs ku lug yeeshay 12 gool 6 gool oo shabaq koobsaday iyo 5 caawin ayuu sameeyay Koreankan sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii big match ka xisaab badnaa Liverpool iyo Man City waxay ku kala tageen barbardhac 2-2 ciwaanka waxa qaatay Phil Foden oo shabaqa Liverpool gaar asigoo jiray 22 sano 128 maalmood wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaranka labaad ee ugu da'da yar ee kooxda Liverpool 3 kulan oo isku xigta English Premier League shabaqooda gaar waxa ka da'yar oo kaliya Romelu Lukaku oo hadda ka hor 3 kulan oo isku xigta Liverpool shabaqooda gaar ee November 2013 ku ekaad scorekaas wuxuuna jiray xilligaas Lukaku 20 sano iyo 194 maalmood kulamada English Premier League ka hadleena bal markaan aan soo qaadano kala sareynta EPL horyaalka iyo hoggaaminaya hoggaamiyaal cusub dabaadkan soo baxeen waa Chelsea 7 kulan ee aan 16 dhibcood ee kooxda Blues leeyihiin 12 gool banaanka u taashan 15 gool shabaq hoobsadan 3 gool kaliya ee shabaq kooxdu hoggaamiyay Thomas Tuchel sidoo kale tan dabcan hal gool darayla kulmeen hal barbardhac ee ganeen 5 kulan way guuleysteen Liverpool kaalinta labaad ku jiraan Liverpool wali waa unbeaten saasete laakiin laba barbardhac ee ganeen awooda hoggaanka looga haya hal dhibic waa kaga haysa kooxda Chelsea 15 dhibcood ee leeyihiin Man City 13 ku jiraan 14 dhibcood ee leeyihiin 11 gool banaanka u taalo United afraad ee ku jiraan waxay leeyihiin 14 dhibcood ee gool banaanka u taalo Everton ayagana waxay ku jiraan kaalin shanaad 14 dhibcood ee leeyihiin 5 gool banaanka u taalo Brighton ayagana markii aan fiirina 14 dhibcood ee leeyihiin sidoo kale dabcan waxa u diiwaan gashan 3 gool ayaa banaanka u taalo dhinaca kale kooxda Brentford waqti fiican ku jiraan kaalin 7 ee fadhiyaan oo 12 dhibcood ay leeyihiin Arsenal kaalinta 12 ee u dhaceen 7 kulan ciirana waxay leeyihiin 10 dhibcood markii aan fiirina 3 kooxood ee EPL ugu hooseeyaan Norwich City wili gool ma isan gaarin laakiin dabcan
dhibic ugu horeysay dabcan heleen 7 kulan ciyaar hal dhibic la imaadeen kaalinta 20 haday ku jiraan Newcastle ayagana wali wax guulama aysan gaarin 3 dhibcood ay leeyihiin halka Burnley ayagana ay ku jiraan 18 7 kulan ciyaaran 3 dhibcood ay leeyihiin wala markaana soo qaadana xogaha dabcan laga diiwaan gelin statistics-ka kooxa English Premier League kooxda goolasha ugu badan dhalisay waa Liverpool 17 goolasha ba koobsadeen Chelsea waxay dhaliyeen 15 gool halka Man City Man United iyo West Ham United min 14 goolasha ba koobsadeen Everton 13 gool dhalsheen Aston Villa Brentford waxay dhaliyeen 10 gool halka Leicester dhalsheen 8 gool Brighton waxay dhaliyeen 8 gool iyo kooxa kale to markii aan fiirna baaska waxa ugu badan kooxda Man City waxay sameeyeen 4275 baas oo dhameystiran Man United waxay sameeyeen 3800 qolta dabaatan iyo koobas oo dhameystiran Liverpool waxay sameeyeen 3810 baas oo dhameystiran Chelsea waxay sameeyeen 3654 baas oo dhameystiran Brighton waxay sameeyeen 3595 baas oo dhameystiran Leicester waxay sameeyeen 3434 baas oo dhameystiran Leeds United waxay sameeyeen 3422 baas oo dhameystiran Crystal Palace waxay sameeyeen 3200 baas oo dhameystiran Wolves waxay sameeyeen 3187 baas oo dhameystiran West Ham United waxay sameeyeen 3083 baas oo dhameystiran sheet kama shabaq laashad ku waxa ugu badan Man City shan kulan shabaqooda difaaceen waxa ku xigan Chelsea iyo sidoo kale Liverpool min 4 kulan shabaqooda difaaceen halka Arsenal Aston Villa Brentford sidoo kale Spurs ee u soo raggashay shabaq inay difaacdaan min 3 kulan Crystal Palace Everton iyo xakalne min 2 kulan shabaqooda difaaceen crosska waxa ugu badan Liverpool waxay geeyeen 195 cross oo gool ku dhahan Burnley waxay geeyeen 194 cross Man City waxay geeyeen 180 cross West Ham United waxay geeyeen 178 cross Aston Villa waxay geeyeen 164 cross Man United waxay geeyeen 153 cross Leeds waxay geeyeen 147 cross Everton waxay geeyeen 127 cross Chelsea waxay geeyeen 126 cross Newcastle waxay geeyeen 123 cross in aan markii aan fanno kubad heshada waxa ugu badan Man City kubad waxay haystaan 6.5% ee dhalisaan kulan kasto United kubad waxay haystaan 7.6% Leeds waxay haystaan 6.3% Liverpool kubad waxay haystaan 5.8% Brighton kubad waxay haystaan 4.8% Premier League waxa ugu dhisbilay xun kooxda lagu magacaabo Burnley 18 digniin qaateen Watford waxay qaateen 17 digniin Brighton waxay qaateen 17 digniin Leeds waxay qaateen 14 digniin hal casaan halka Southampton ayagana qaateen 13 digniin iyo hal casaan kubadaha jooga sare ku socda labada iskula bood waxa ugu bandhig fiican Liverpool oo ku guuleysteen 6.3% Burnley waxay ku guuleysteen 5.1% Chelsea waxay ku guuleysteen 4.7% Brighton waxay ku guuleysteen 3% sidoo kale Man City waxay ku guuleysteen 2.7% baas ku risiga EPL waxa ugu baasi xitaan badan kooxda Man City 88.9% baaskooda uu saxan yahay Chelsea ayaa 88.6% baaskooda saxan yahay Man United 88% uu saxan yahay baaskooda markii aan fiirno kooxda Liverpool baaskooda wuxuu saxan yahay 84.5% Wolvesna baaskooda wuxuu saxan yahay 83% shot per game ka EPL waxa ugu badan kooxda Liverpool cilal ahaan kulan walba xiriirna 12 darbo Man City ayaa xiriirna 18.1 darbo Man United xiriirna 17.1 darbo West Ham United xiriirna 16.4 darbo Leeds United 15 darbo xiriirna kulan walba cilal ahaan bandhigga EPL 7 kulan la ciyaaray qiimaha shabakada uu iskarad waxa ugu sareysa kooxda Liverpool waxay haystaan 7.17 odd halagu qiimeeyo Chelsea waxay haystaan 7.6 Manchester City waxay haystaan 7.odd West Ham United waxay haystaan 6.86 Man United waxay haystaan 6.84 10.odd halagu qiimeeyo fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe ino saar waxaan bartan kaga jirnaa falanqaynta English Premier League bal markaan soo qaadano xogaha dabcan laga diiwaan galiyo ciyaartoyda goolalinta waxaa hoggaaminaya Mohamed Salah iyo Jamie Vardy min 6 gool shabaq koobsadeen Michael Antonio wuxuu dhaliyay 5 gool Bruno oo Man United ah Sadio Mane Liverpool ah Neil Mwaba uu ciyaaray Brighton iyo Ismail Sara Watford waxay dhaliyeen min 4 gool Said Ben Rahma uu ciyaaray kooxda West Ham United Dominic Calvert-Lewin oo Everton ah Ravinho Leeds United uu ciyaaray iyo xiddiga kale min 3 gool shabaq koobsadeen caawinta Pogba ugu sareeyay 7 gool oo dabcan caawiye Gabriel Jesus wuxuu caawiyay 4 gool oo City ah Abdullah Dakora lamid oo Everton asagana 4 gool oo caawiyay Michael Antonio West Ham United ah Matthew Kovacic oo ciyaaray Chelsea Alan Saint-Maximin oo ka tirsan Newcastle Mohamed Salah oo Liverpool ah waxay caawiyay min 3 gool Trent Alexander Arnold Liverpool ah Cesar Azpilicueta Chelsea ah Patrick Bamford Leeds oo ciyaaray xiddiga kale min 2 gool ay caawiyeen baaska waxaan laga qaadi karaa Robin Diaz oo ugu baas badan EPL 548 baas oo gool
دهانو سمي وحنو عيارة مان ستي وحاكو عيو ساحيب كيس جاي كنسالو أسيغان سمي شنبقو اللاتي اللح باسو قول كدهان كاقلر سان يوسيو عيارة لاس ستي أسيغان وحو سمي شنبقو اللح باسو دمسترن فرقل فاندهاج وحو سمي أفر بقول ستيوتين تدو باسو دمسترن لويس دانكو برايتون وحو سمي أفر بقول تدباتي اللح باسو دمسترن ليام كوبرو عيار ليدو سنات وحو سمي أفر بقول تدباتي شنباسو دمسترن ما قوه كترسن كريستال بالاس وحو سمي أفر بقول تدباتي كوباسو دمسترن أيامك لابورتو ستي وحو سمي أفر بقول أفرتني شنباسو دمسترن يواكيم أندرسون كريستال بالاس وحو سمي أفر بقول صدن سقال باسو دمسترن يول متيب وليفربول أسيغان وحو سمي أفر بقول صدن زديد باسو دمسترن إن عكلين شيت كوها وصر إدرسون مان ستي شان كلنو شبق ازدفاع دي وحا كوحيق مركلا فيش أليسون ليفربول أفر كلنو شبق ازدفاع دي هوغو لوريوس إسباريس إماليان مارتينيس وأستون فيلا إدوارد مندي أو جيلسي رامس ديلو أرسنال ديفيد راي أو كاترسن برينتفورد روبرت سانجوس أو برايتون من سدح كلنا شبق ودفاع دين في سنت جويتو كريستال بالاس جويس سايو كاترسن والبس يقول هيا الكل نوحا وصورة قشة من لبا كلنا شبق ودين الدفاع دين هدي آن فيرن حوغا عيار تويد السوكال وحا سوق على كنا ديش بلين كوحا وحون سكيب أو كاترسن إسباريس أفر دقنين وقاتو حالما دي دينيس أو واتفورد كاترسن تنغانغو إسباريس تغن هل دقن هل عسان وقاتو حالما دي ستروج أو كاترسن ليدس يونايتد إيو سوكال جيمس وار برو سودهمتوم شود برقيم كوحا وغوبة ميكل أنتونيو oo West Ham United uu ciyaaro iyo CR7 Man United waa isku mid ciyaar kasta xiriiran 4.5 darbo cilis ahaan Mohamed Salah 4 darbo kulan walbariida Sadio Mane asigana xiriir 3.7 darbo Bruno oo United uu xiriir 3.4 darbo kulan walbo cilis ahaan bandhigga shabakadu iska raad 7 kulan EPL ciyaar waxa ugu bandhig sare ciyaartoyda Mohamed Salah 7 kulan uu ciyaaray bandhigga qiimeyn ahaan wuxuu heystaa 8.17 kan oo dhal ku qiimeeyay Michael Antony wuxuu heystaa 7.84 6 kulan uu ciyaaray Arnold oo Liverpool 5 kulan uu ciyaaray wuxuu heystaa 7.82 Trafford Jalabah oo Chelsea ka tirsan 3 kulan lagu soo bilaabay iyo kulan badal ku soo galay wuxuu heystaa 7.64 toban ka dhibcood hal lagu qiimeeyo Alan Saint Maxim Newcastle ka tirsan 7 kulan ciyaaray wuxuu heystaa 7.62 toban ka dhibcood hal lagu qiimeeyo bal marka aan soo qaadano Premier League team of the week todobaadkan kooxda ugu wanaagsan EPL ku saleysan qiimeynta shabakadu scored goolaya ugu wanaagsan waxaa la doortay team Crewe oo ka tirsan Norwich 7.15 iyo 11 dhibcood hal lagu qiimeeyo daafacyadu waxay kala yihiin Hanley oo ka tirsan Norwich oo 8.4 helay Chalobah oo Chelsea 8.2 helay labada garbood waxay kala yihiin Raheem Sterling oo 7.6 helay iyo saaxiibkiis Emerson Royal oo asigana 7.8 helay qadka dhex markii aan farino Norman oo Norwich ka tirsan waxa la 8 dhibcood Barry Emil Hotchpack Sterling oo 8.4 koreyanka lagu magacaabo Hwan Hee-chan wuxuu helay 8.16 dhibcood hal lagu qiimeeyo halka Mohamed Salah uu helay 9.2 toban dhibcood hal lagu qiimeeyo Raul Jimenez oo Wolves uu helay 8.4 toban dhibcood hal lagu qiimeeyo Mbwama ka tirsan kooxda Brentford 7.8 uu helay Player of the Week ama laacib todobaadkan ugu wanaagsan shabakadu iska waxa uu aqoonsatay Mohamed Salah saaxiibada qiimaha badan ugu dambeyntii aan soo qaadano English Premier League kulamada xiga goorma la ciyaar doona todobaadkan todobaadka dambe lama ciyaar doono labada todobaad nagu soo foola EPL markii laga nasto waxa isku soo laaban doona haddu alla idmo 16 October maadaama qaramada lagu mashquulahay markii isku soo laabto kulanka ugu horeeya kooxda Liverpool ayaa bilaabayso ciyaar bilaaban doonta labada ibar doona xiliga geeska Afrika Watford ayaa safar u yihiin halka markii la fiiriyo kulamada xiga isla sabdiga Aston Villa ee la ciyaarayaan kooxda Wolves Leicester waxay qaabilayaan Man United Man City waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Burnley sidoo kale Norwich waxay qaabilayaan Brighton Southampton waxay la ciyaarayaan kooxda Leeds United ogaada kulamadan isbeddel ku dhici kara waqtigooda laakiin hadda waxa uu diiwaan gashay inay bilaaban doonaan shanta garanimo xiliga geeska Afrika ciyaarta ugu dambeysa Chelsea waxay safar u yihiin Brentford kulan bilaaban doona todobaad iyo barfiidnimo xiliga geeska Afrika Axad markii aan filno 17 October kulamada la ciyaar doono Everton ugu soo horeeyay West Ham United qaabilayso kulan bilaaban doona 4 garanimo xiliga geeska Afrika Newcastle waxay qaabilaan Spurs ciyaar bilaaban doonta 12 kii barmaqranimo xiliga geeska Afrika kulanka ugu dambeeya isniin London Derby waxaa iskoor iman doonan Arsenal iyo Crystal Palace ciyaar bilaaban doonta 10 kii habeenimo ee xiliga geeska Afrika guud ahaan falanqaynta ka sameeyeen English Premier League todobaadkii todobaad kulamada la ciyaaray macluumaad kasto kaga baahnaadeen intaas aan ku soo celinayna fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kan subscribe ino saar saaxiibada joogtada noo xira muuqaalka noo share garee waa ku maasantiin daawashadina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh